isad ku shiinaysan ma shiinaysan hadda waxay bilaabeen kuwaalan qeyrada la dhawaaqahayo hadda la dhawaaqahayo kontaraad baa lagu haystay waxaa ahayd orolof inay dagaalanto ethiopia la dagaalanto waxay ahayd mashruuc daaroodku ka shaqaysan jiray oo loogu talagalay daaroodka in ayna soomaaliya xil ka qabanin anagu waa halka baan u dirinayno daacad baanu ahayn oo dad walaala haridin moodayn laakiin idinka arrinta idin waxaysan waxay ahayd mashaariic inay ahaataan sababta riisanka ragga lagu dhiibaya inay dani baa shalay cadeeya wuxuu yidhi ethiopia puntland iyadaa dhistay waxa naga dhahayaana birnabiyara ma dhaqaan birna ma goyso weligaanala kama tanaasulay inuu yidhi riisanka ethiopia xidhiir loola lahaana waxay urahayd ogaadeen dagaalkiisa maxaa dhegaysanaya maalinki dhaweyd ee dagaalamahaya wiilasha jubbaland oo soomaali dambe oo laleeyahay liubers iyo orolofa ka dagaalamahaya loba waxaa la yidhi intay aroortay yaa nikoriid markaasuu yidhi galshadeedu aroorisay loo way gudhay markaasay tidhi galshadu ha gudho kolley baanu waan gaadi ujeeddadu maxaa weeye orolof oo dagaalanta liubolis iyo orolof cadowisu ah oo ethiopia lagu dacweeyo oo la yidhaha orolof ha ka dagaalamaysa al-shabaab ha ka dagaalamaya yaa majarteen ugu dambaysay laakiin orolof intay heshiisay saaka inay jigjiyaan soo fadhido oo ninka majarteena ee tagahaya arrin iyagu aynu ogeyn aan lagala hadli karin oo ethiopia kala hadli karin way loobeen kii waa allah ee wiilkii yaraa ee qadaadka diraa ealkolistaha ee ayuub miya la dhahaa oole baan maqlahayay oolalafaa dagaalamaysa al-shabaab baa dagaalamaysa annagaa dagaalamayna oolalafaa dagaalamaysa liubolis baa dagaalamay maxaad ka qaban kartaa tanna annagaa qabsanaynaa anaa ku sheegaya hadda next president will be xamse cabdibare nin kale lama geyna ogaadeena hawiyaanaan sheer baan ku nahay waanu isku ognahay sheer baan ku nahay xamse ninaan ahayna wallahi baa la geynay kayska maalinkii aanu dagaalka joojinay ee orolof intay shirtay golaheeda dhexe iyo guddidaa fulinta la yidhi dadka aynu difaacayna ee dhulkooda ka difaacaynay soomaahay soomaali haa innagu haddaynu ogaadeennahay soo dadkeenni ma aha dadka la dhiibahaya ee ay soomaali ay ku magac doonanaysaa hubka waa inaynu dhigno soomaaliya haddii la gumaysanayo innaga oo ethiopiana waa inaynu soomaaliya gumaysanno waa go'aankaanu anagu qaadanay asaa bayna noqonaysaa soomaaliya haddii la gumaysanayo ethiopia gumaysanaysa anaa gumaysanaya iidoolka dekad baan yaan siixay leh oo waxaan u siixayaa leh anigoo waxaa ku tusayaa dekadda uu leeyahay anoo nin ogaadeena xukuma oo iidoor u dirsanhayo oo uu kaxmaali ka yahay baan ku tusayaa nin kasta oo soomaali ah haddaad ethiopia gumaysigeeda qaadateen waanu idinla qaadanay annagaa ethiopiana adeegsanaysaa ma aaminsan tahay dhulka koowaad ee ugu weyn gobolka ogaadeen aniga oo degan afarta webi ee ethiopia soo marta gobolkayga inay ka bilaabato ariga oo leh khayraadka shidaalka lagu sheegto ethiopia ee sheeganaysa ariga oo leh oo sagaalka 11 gobol 8 ka mid a uu shidaal ku jiro ma aaminsan tahay soomaali cayna oo diinka canadiisa cuno oo boosaaso jooga ethiopia inay u baahanaysa anoo nabadgeliya intaan keenay la nool anaa lay adeegsanaya because anaa dhulka degan welcome gumaysiga aad raadinayseen ood ogaadeen ku fududaynaysay soomaaliya kusoo dhawaada majarteen uu kusoo dhawow mareexaan uu kusoo dhawow soomaalida kale ay kusoo dhawaada wiilan raxan weyn oo waxaan arkaa nawariyanaba isarag oo ninkanu waa ethiopiyan tahaya ninkanu waa ethiopiyan soomaalidu inay juhelo tahay dad iliteeda oo aqoon aan lahayn oo maskaxda ka jira haddaad ninka soomaaliga su-aal weydiisa wuxuu leeyahay ninkanu waa ethiopiyan hayas qabridaar baan ku dhashoo gobolka ogaadeena soomaali iyo dhul kala saar xidigta shanta gees le ee soomaali ay leedahay shanta gees ee ku sawiran maxay tahay waa shanta soomaaliya qayb ka mid aana ahay oo soomaalidii ah ogaadeen iyo rfd waqooyi iyo koonfur soo maaha iyo jabuuti soo shanta soomaaliya maaha shantaa soomaaliya qayb ka mid aan ahay ninnana ma baryahaya anugu marka adugu haddaad soomaalinimada qorto ama aabbahaa wuxuu kugu akhriyey aniga oo cudura oo kugu jira uu meesha yaallo xaqiiqdu intaa way ka weyn tahay yaa soomaaliya kii u dagaalamay yaa soomaaliya kii difaacay 18-kii bay orolof iyo ethiopia heshiiyeen waa lix sano cabaadka idinka yeedhahay ma aragta waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo saakana waxaad bilowdeen ethiopia waxaana dhegaysanayay walaad xun oo cabdixasi baa la dhahamiya laygu yidhi isagoo 9 jir ah wadaad buu sheeganayaa ee af juquma leh
oo jooga siyan Canada u caaray gabadhii tuu ku fsaday cadaan oo media ka hadla ana la fashaacelnayna ana la faloobeynahay wallahi oo billahi oo tolahay Soomaaliye habadan ba Itoobiyaan la ku rideen Soomaaliyana annaga qabsanayna liqa liqa Soomaaliya u soo jeedsanay anagu maba u soconna ba Itoobiya wax la yiraahdo annaga nala adeegsanaya lascaara maalinki dhaweeyo damcay in la weeraro oo yidoorku waayo heshiiska la galeen abii ninkii yidhi ma yeeli kartid isku qolaanahay odaarood baan nahay anuu ahaa wallahi baad weerari karin mana dhaqaaqi kartid anaa diiday because Ethiopia she knows me who am I cidda anahay way garanaysaa Ethiopia aniga anaa diiday oo idhi anaa walaalanahay Soomaalida waa qabiil qabiilkayga layma dhaafay anaa diiday haddaan rabo oo dhooha la weeraro lascaano wallahi way weerari lahayd because waxaan ogahay dhulbaanta wuxuu yahay inuu talka yahayna waa ogahay aniga inuu daacad yahayna waa ogahay aniguna daacad baan ahay inaanu hooy iskooyana walaalanahayna waa ogahay Soomaaliya qabiil aan olnahay marka oo aniga xumaan igu sameeyay hadii la yiraahdo aan weerar maxaad u malaynaysaa ciidanka aanaa bixinaya 100,000 oo liibooris aan gelinaya wallahi no doubt lama gaarin markaas hadda kadib baa la qabsaday Soomaaliya oo waxaatiin dad daam ah waxaatiin dad buka waxaatiin dad caloosha ka buka colaadii soomaalinimo ee ogaadeen idin ku jirtay baa waxay idin dhaafisay danta idinka tiina jiritaankiinu la ogaadeen buu ku xidhan yahay Itoobiya soomaaliyeena wallahi aanu ugu xidhan yahay wallahi baan Itoobiya xabadda ma ku ridayn Soomaaliya ninka loo adeegsan ee boosaaso xukumi ee xukumahaya ii door aniga weeye Soomaaliya dhulka Itoobiya dhulka Soomaaliya ay qabsatay way rabta ya waan soo socdaa marreexa waan soo socdaa heesiska kaan soo galay weeyayso waan soo galay Soomaaliya ninka loo adeegsanay aniga inaan ahay oo aniga ninka loo adeegsanay hadii gubaysi la dhaw Soomaaliya hal la gubaystay aniga inuu yahay mid diidan tiin maaya anoo Itoobiyaana oo shaati Itoobiyaana qaba dikaalaga ku la yidhaahday garaaciinta yar ka canjeerada kale ku shaqeeya Itoobiyaanka oo 2 milyan intaan in geliyo baa wallahi lafta ay galay ku wasiidin kiyaabiin idiot laba sano idinka afar sano idinka gaarin baad dhawaaqdeen aqligiinu wuxuu garan waa wiilasha dagaalaba haya inaga la difaacayo war soddon sano oo olaf ay dagaalamaysay dhulkiina iyo dakadiina miyaa la hunguriyay yaa daam xoolaya u xooluhu dhalay ee jaahiliinta ee waxay ma doono ka talinin ee calooshooda ciyaarka ee wada doqomada ah soomaaliye ma lay soddonkii sano ee dagaalaba Itoobiya dakadiina ma hindistay dhulkiina ma hindistay ya saaka Itoobiya aniga heshiis baan ahay dakadaha soomaaliya boosaaso inay qabsatana diyaar baan hargeysa inay qabsatana diyaar baan I'm ready labadaba wili baan hoggaaminaya saraakiisha hoggaaminaysa dagaalka galaysa ee ninka hadla isha birteeda ka togolaysa aniga wey ku soo dhawaada adeer gumaysiga taas waa halka aan ka gudbi waxa ay soo haray cidda maanta gubanaysa ee ugu daran mareexaan iyo waxaan idin dhabay idin magac dhabay ma jirteen mareexaan baa saaka yaa la qaban laayahay oo loo maxaa laga qaban laayahay ogaadeen dhulka umayna dhalanin kismaayo talaay kismaayo dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta dantaada run kuu sheegta Itoobiya maalinka la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini'aadam uuna soo gelin liqa Soomaaliya liqa waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax iyo neef ari oo uu dilay yay dheeraa qaybsanno dhurwaagii buu qaybi dhurwaa waa hunguri weyn yahay saddex meelood inoogu qaybi yidhi dhegta salkeedu libaax ku dhuftay darbaaxo markaasuu galgashay najis iyo najis ku dhalay yaa wasaas yaa dhaqanka xunkaa ku baray bii da wuxuu yidhi qaybi waxay tiraa wow saddex meelood inta loo qaybiyo laba qayboodna adaale qaybna aniyo duwaa bay naga dhexaysaa hehehe intuu yidhi yidhiyaasa yaa cilmiga qaybta ku baray waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday dhurwaa baa cilmiga ay bartay
ريسن كدارود ولا جبنا هي أجادين مركي أما مامل أو قبطة أما أجادين لشيء أو دور لفني رأي هاي أو وليوم مرة حل لفني رأي هاي أو كودي والله يا كودي مير خبائن لفني رأي إيش شيء كتار أنا كل شيء هذا اللي ندت كوا من هذا من كسود دامين وحبيير كلا جرنا يا كرسي الرجل وزارة ما أنت وكو فريستي حمسي لول كم بدأ جري يشكوي كاسو مر كلا جس وطقو وشدد اللقاه هي يكرسي الصومالي عندك إلى أن يصير إثيوبيا هيدا دجال بكل تشرين أنت أصغر جاوا دو جرنا يا ويلكم ما أنت إثيوبيا ليش هي صومالي سياسة ده وعم كتوسا يا ويلي من حويلها لا أكثر إثيوبيا أكثر صومالي اللي جري عليه أنا نقطة ما كنتوا صايا أو نجس هنري يرس أرجع من هاي الصومالي ونبدأ وينك نقول يعيد عليك كل شيء كيلا كريم أمام كيد ونقطة تاس أنا دكتور صايا أو دوية وحيلا نواقع يا يعني نمر حالك بلا يلا وأنت والله يحما نيبر كقبي عضم عصمي على ده ضم عصمي على ده كهذه الدادين هي الناجع عنده ده دي كسونتو ده كوارش بل يبن دارا ده الناجع عنده ده كشكينا يا كسونتو ده ما رك إسني تسيتون توتي ما فني لا مال ماك سوماليا أقعد لا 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 تقالب نيو بالي سلا لا تقالب إذا كسوماليا ور سوماليا أنا قاعد أنا قاعد أحيس سوماليا أنا قاعد أنا قاعد أحيس علا هذا قام مريحة أنا علا بكير كرتا من نوعي ما كرتا هذا كي يوم تشرت هو يوم نوعي ما كرتا وقاعد من يدي سكرتا موي ما كرتا بدماعي كرتا طلع سوماليا هلا لا يا نيو بالي سكا أما يتيبي كنا تير وحاتي الشباب حن باتاي أتوك باتاي والشباب باتاي نما كان سبب كي اكسبايو سو وين هي لا ليره يلا ما نا واعتر كره انت لا واعتر ربا لف لو وصايا انا كو شيغايا دا انت لا دا واعتر ربا لف اي ويلبا لا لا دعايا واعت كدا واقي سو ما هي ادي ريركينا ودا الشباب تبوين كم لا شباب كو جوغا ورخ وين يا مريحان ريركينا ما دبار سو ما بقول يا صدق كي دبات تدبات ما مريحارا فيس كادو دا واقي ساكا والله وبالله او طلعي انت قبرنا wiilasha gudaha jooga waa maqlaysan nin alla nirki alshaal qabtaan ama dhaawac noqdo waa inuu noolaanin waa inay xabad ku qaboojiye anagu ma naqaana sidii rubaanta dalal qabtiye dal la soo daayo dhaqanka jawaalida waa kuma nuu dhaqanka dhaqanka ayayda baad u sheegaysa ayayda dhaqankeed baad u sheegaysa alshabaab alshabaab una jirin jubooyinka ku loo adeegsanayo ogaadeen loo adeegsanayo reerkiina yihiin waan ogaa war soomaaliha ku dhuuman ilaahadaad ugu wax tahay oo nin raga tahay هاوي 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 هو عالنين تيك توك لقى قاعد يه يه وقال أنا لا لا تقال لم يدي يبرس قال واحد معنا يسوي رسمة بتشت